horyaalada qaar da Yurub shalay iyo sabtidi waxa ka dhacay ciyaar aad u xiiso badan oo waxa la ku fiyay qaar badan oo kamid ah kooxihii waaweyna horyaalka ingiriiska waxa todobaadkan fiiciida loo daray kooxdii awooda badnayd ee horyaalkan loo saadaalnay Arsenal iyadoo ay ka badisay kooxda aan tamarta badan lahayn ee Bournemouth Man United todobaadkan waa ay badisay waxay cagta marisay kooxda Brentford oo martii ugu ahayd garoonkeeda riyada waxayna ku jiireen 2-1 Ten Hagna markan waxa uu gaaray guul taasi oo neefta ka soo daysay Man City shalay casarkii waxa iska xadisay garoonka kooxda ugu hooseysa horyaalka ee Wolves waxayna kala soo laabatay guul dirqi ah iyadoo gaadhay goor ay khaatimad xumaan gaadhay kulankii aadka loo sugeeyayna waxa ahaa kulankii Liverpool iyo Chelsea oo maalintii shalay ka dhacay istaadiyaha Anfield ee kooxda Liverpool Chelsea waxa ay bilowgiiba soo bandhigtay qaab ciyaareed aad u qurxoon kaasi oo ku dhisan kubadda oo la isu dhiibtay iyo dhaqaaqis kulamaan tahay tanina waxay halis badan dareensiisay kooxda Liverpool balse waxay wax kastaaba isbedeleen kadib markii ay kooxda Chelsea khalad ku galeen dilinta ganaaxa dhexdeeda taasi oo Liverpool culays ka qaaday kadibna markii uu gool u bedelay halyeega carbeed ee Mohamed Salah intaasi kadibna Chelsea waaba lagu yaacay oo xitaa waxa laga dhaliyay gool kale oo offside ahaa dhanka iyo horyaalka la liigahana dhammaan waxa guulo waaweyn gaaray kooxaha waaweyn ee dalka Spain Real waxay sabtidii guul ka gaadhay kooxda Celta Vigo halka ay kooxda Barcelona 5-1 ku xaqday kooxda Sevilla labada kooxood ayaa weli sirriyanaya iyadoo farqiga u dhaxeeyaan uu yahay 3 dhibcood oo kaliya Atletico ayaa iyaduna guul 3-1 ka soo gaadhay kooxda Leganes waxayna ku soo biirtay tartanka hoggaaminta dhanka iyo horyaalka Italiyana waxaa guul weyn gaadhay kooxda Inter oo ka badisay kooxda Roma oo ibriyahanka jiifto sidoo kale waxa guulo waaweyn gaaray dhammaan kooxaha Juventus, AC Milan, Fiorentina iyo kooxda hoggaanka hayse ee Napoli Xasan Barad Cali CBA TV Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121